dawladnimo dad wadi kare ma nihin dawladna wadi kari mayno hamarna waa taa socotay inana maanta waynu iska soo hor jeednaa cid inagu kala guntataynu u baahan nahay waxaynu u baahan nahay in aynu soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno waxa la yidhaahdo federation inaynu mar labaad la yeelano waa mid <imit> kamida mas-uuliinta ugu saraysa maamulka somalilan uguna saabainta badan xukuumadda madaxweyne muuse biixi waa ka mid kamid a wasiirada maamulka somalilan waana wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka somalilan waa wasiir maxamed kahin oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabad ay iskugu imaadeen bulshada somalilan noocyadeeda kala duwan waa shaksi deegaanada somalilan looga yaqaano mujaahid usoo halgamay xoriyada jamhuuriyada isked iskugu dhawaaqday madax banaanida wasiir kaahin ayaa ah shaksi laf dhabar u ahaa xasuuqyo ka dhacay deegaanada somalilan tasi oo ay geysteen xukuumadihii iskaga dambeeyey somalilan kuwaasi oo ka kala dhacay gobolka owdal iyo gobollada a c c khudbada wasiirkaahin ayaana ka turjumaysa fashilka ku yimid xukuumadda uu ka mid ka yahay ee u hogaamiyo madaxweyne muuse biixi khudbada wasiirkaahin ayaana ku soo aadeysa xili somalilan ay noqotay tusbax furtay ayna u kala dhaqaaqday qabaa-ilo dicnka kale khudbada wasiirka ayaa kusoo aadaysa xili saddexdii bilood ee ugu dambeysay dagaalo lagu halaagsamay ay ka socdeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kaasi oo udhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamadii jamhuuriyada soddon iyo labada sano la dhiseeyey khasaarihii ugu xooganaana ay soo gaadheen ciidamada maamulka somalilan waana mid taabanaysa xaqiiqada ka jirta gobolada somalilan guud ahaanba iyo xaalada marxalada aadka u adag ee hadda ay ku sugan tahay maamulka somalilan ee muddada dheer ku taamayay inay helaan madax banaanismalilan ayaanasadexdibid ugudambeysay lumisay taageero aad u tiro badan oo markaasi gobolada bari ay ka haysteen sn iyo tobankii sana ee ugu dambeeyey isla markaana waxaa meesha ka baxay siyaasiyiin aad u tira badan iyo weliba aqoonyahan iyo ciidamo ay soo dhisayeen shan iyo tobankii sana ee ugu dambeeyey oo kasoo jeeday gobolada a cc islamarkaana ku biiray kacdoonka shacab ee looga soo horjeedo xukuumada madaxweyne muuse biixi iyo guud ahaanba in somalilan ay ka arimiso gobolada a cc madaxweyne muuse biixi ayaana si degdega uga codsaday dowlada federaalk ee soomaaliya hbiyada mucaaradka ayaana si weyn uga horimaaday arintaasi oo markaasi uu arka fashilka ku imaaday xukuumadda madaxweyne muuse biixi inuu doonahayo inuu uga faa-iideysto inuu heshiis hoose la galo madaxweynha jamhuuriada federa e somalia xaan sheeh maxamuud qaar ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee maamulka somalilan ayaana arrintaasi si weyn uga horimaaday isla markaana wacad ku maray inay ka degayaan magaalada muqdisho dibna ayna ku dhawaaqayaan dib ulamidoobida dowlada federaalke somaalia oo sodon iyo labadiisa وجودن بيجي مامل كسومالي لان أي مركزي أدق ميجن سيدي دولة مدح بنان حزبية ذا معارض كيسا ما أنت وين كل جودها دي جانا ذا سومالي لان أيانا أرنتاس كده واقع يدا سوينا وحنا حكومة ذا مدح وين مصبيغي يبلش هذا مركزي تابع سن إن سومالي لان أي هشام مدح بناني haddaba maxaa isku soo beegay qudbada wasiirka arimaha gudaha ee maamulka somalilan ee ah in xukuumada u isagu kamid ka yahay yi ay fashilantay iyo codsiga degdega ee muuse biixi uu udiray dowlada federaal ee soomaaliya maxaase ka jira in muuse biixi uu doonahayo xil sare oo uu ka qabto dowlada federaalkee soomaaliya islamarkaana xiligani uu doonahayo in somalilan ay dib ula midowdo dowlaa federaa somali waxaanidiisoo gudbin doonaa xoga hoose iyo sababta ku kaliftay in muuse biixi iyo xukuumadiisu ay ku dhawaaqaan hadaladanisi weyn shacabka somalilan ee sodon iyo labadii sanaee ugu dambeeyey lagu ababinayay in somalilan ay tahay dowlad madax banaan qodobadaasi ayaan daawadayaal mid mid u kor istaagioo hdebeidmo balse hadii uu muuqaalka kusoo gaa lsaarosheergare oo la wadaag saaiibaa kaleeto mahaadsanadin waynu ku bilowna wasiirka arimaha gudaha ee maamulka somalilan ahna shaqsiga ugu saameynta badan xukuumada uu hogaamiyo madaxweyne muuse biixi ayaa maanta ku dhawaaqay in xukuumadoodu ay fashilantay isla markaana ka mas-uuliyad ahaan ay qiranahayaan fashilka ku imaadayu kamidka yaa arintani ayay dad badani muddo badan isweydiinayeen xisbiyada mucaaradkana ay ka codsanayeen in madaxweyne muuse biixi iyo xukuumadiisu ay ku dhawaaqaan ayna sheegaan markaas ayu qiraan shacabka somalilan in gebianb aim a gudaiyo wliba aimaadibaa ibiya muaaday mudo badan usoo jeedi xukuumaa madaxweyne muse bii in gebi ahaanba siyaasadii arimaha dibaa iyo wliba mid gudaab ay gebiaanba ku fashilmeen isamarkao banyaainajia markaaka dhacgasowasiirkahin ayaana qiray in xukuumadda uu ka mid kayee uu hogaamiyo madaxweyne muuse biixi in aysan gacan waxba ugu jirin isla markaana ay ku fashilantay siyaasadii arrimaha gudaha iyo weliba midii arrimaha dibadda waana arintii xisbiyada mucaaradka ay muddo badan ay ku dhawaaqayeen isla markaana xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay ku eedeynayeen in gebi ahaanba ay dayacday siyaasadii arimaha dibadda iyo danihii soddon iyo labadii saneee ugu dambeeye lasoo yegyeelayay ee somalilan ntaaa aba joogto dagaalo sadexdii biloodee ugu dambeeye kasocdo magaalada laasacaanood e xarunta gobolka sool ciidamadii maamulka somalilan ee la dhisayay sooniyolabadii sanugu dambeeyea ay jabiyeen jamaiira iyo dadka shacabka ee sida weyn uga soo horjeeda in maamulka somalilan ay ka arimiyaan goboada accciidamada maamulka somalilan ayaana guud ahaanba jabkii ugu weyna kasoo gaaay x bilodgu dabesadagaa kasocdamagaaaalsaaanodxaungoa s oo markaasi iskugu jira ciidamada militariga ciidamada booliska ciidamada bada ciidamada dhulka iyo weliba dhalinyaradii laga soo ururiyey jaamacadaha ee muuse biixi uu kusoo shubay furimaha hore ee dagaalka ay guud ahaanba jabkii ugu weyna uu halkaas ku gaaday islamarkaana ay ku guul daraysteen inay dib u qabtaan gacankuhayntamagaalaa lsacaanode runtagoboa so khudbada wasiirkaahin ayaa dhanka kale iyadana kusoo aadaysa xili gabi ahaanba somalilan ay lumisay taageeradii shacabka gobolada acc iyo guud ahaana ti kasoo jeeday goboladaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa isku dhiibahaya ciidamada acc islamarkaana cadeeyey mowqifkooda ku aadan in ay iyagu la mid yihiin mowqifka isimada kasoo jeeda goboaaacc iyo rabitana shacabagccee markaas hub ka qaatay ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada maamulka somalilan wasiir kaahin ayaana kudbadani ka jeediyey munaasabada isugu imaadeen bulshada somalilan noocyadeeda kala duwan waxa uuna jeediyey maanto taariikhdu ay taaymy aaoabaaanksaa ugu dambey ciidamadii ugu badnaa somalilan ay kasoo gosteisuoodhiibn cidackaica mas-liin kamid yaa bark goboa cneaamda na cadeeyey mwqifkiisa ku aadan rabitaanka shacabka iyo qadiyada gobolada acc iyo weliba mowqifka adag ee maamulka somalilan ay ku dhegan yiin doonayaan inay xasuuqaan shacabka kasoo horjeeda ciidamadooda iyo in somalila guud ahaanba yjoog c carrintan ayaana ku soo aadaysa xili somalilan ay noqotay tusbax furtay islamarkaana ay u kala dhaqaaday qabaa-ilo gobolada kale ee aan ahayn ccna qaarkood ay ku dhawaaqeen in ay ka go'ayaan maamulka somalilan islamarkaanaay ka socdaan shaqaaqooyin xoogan oo looga soo horjeedo maamulka somalilan khudbada wasiirkaahin ayay saacadihii ugu dambeeyey dad badani iska weydiinayaan waxaa isku soo beegay codsiga madaxweyne muuse biixi e sida degdega uu kaga codsaday dowlada federaalkee soomaaliya in wadahadaladii lasoo dadejiyo iyadoo la ogsoon yahay in somalilan wadahadaladaasi ay horay udiiday islamarkaana ay ku imaan jirtaytirqisy waliba in barlamaha ay dib u dhigto ayna raalli ka ahayn wax wada hadala inay la gasho dowlada federaalk ee soomaaliya arintani ayay dad badani waxa ay uturjunteen in somalilan ay markaasi doonayso in ay dib ula midowdo dowlada federaalk ee soomaaliya isla markaana ay guuldarro weyn kala kulantay dagaalkii ka dhacay magaalada laasacaarood ayna markaasi daraasaysay dagaalka iyo inta uu gaari karo iyo weliba cududa xoogan ee ciidamadooda kasoo horjeeda madaxweyne muuse biixi ayaana loo mulaynaya inuu doonahayo in kas xasan sheekh maxamuud uu ka codsado xilaal sasare oo ka qabto dowlada federaalk ee soomaaliya islamarkaana somalilan uu dib ugu soo celiyo inay dib ula midowdo koonfurta soomaaliya oo soddon iyo labadii saneee ugu dambeeyey somalilan ay kala taagnaayeen dhanka kale xisbiyada mucaaradka ee maamulka somalilan ayaa iyagana ku dhawaaqay in gebi ahaanbaarintaasi aysan macquul ahayn musabiixi iyo xukuumadiisuna aysan haysanin mandade ay kula fadhiistaan dowlada federaalk ee soomaaliya xisbiyada mucaaradka qaar ka tirsan oo uu ka mid yahay al arabe oo hogaamiye xisbiga ucud islamarkaana ah xisbi taageero badan ka haysta deegaanada somalilan ayaana wacad ku maray hadii madaxweyne muuse beexi uu ku dhiirado in wadahadal ula furo dowlada federaal ee somaaliya inuu ka degi doono magaalada muqdisho caasimada dalka somaaliya islamarkaana uu ku dhawaaqi doono in somalilan ay dib ula midowday dowlada feeraa ee somaaliaislamarkaana calana bluga kor u qaadi doono fyal cali waraabe ayaana wacad ku maray in mse bexi uusan ku dhiiran karin hadal ula furo dowlada federaalk xili mandaydekii uu ka dhammaaday islamarkaana loo baahan yahay in doorashada uu ka qabto deegaanada somalilan waana arin sii adkeynaysa xiisada ka taagan maamulka somalilan islamarkaana sii kala fogeyneysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne muuse biixi halka dhanka kalena dagaalo ay ka socdaan gobolada c c iyo weliba gobolka awdal oo iyagana shacabkoodu si weyn ay uga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne muuse biixi